runtii waxay oran karnaa waxa sheegay macallinka amba professorka sheegayo waynu kala hor dhaqaaqnay marka systemkiiba meel taagan dadkii aqoonta isbidayna meel bay taagan yihiin community-ga iyo dadkii la rabay in wax laga dhaarciyana meel bay taagan yihiin marka waxaan oran karnaa waxa sababay the same level baan laga ayaan la isbixi la isla fahasinayno marka ay aqoonta qof ku duugan tahay waa inuu qofkii aqoontiisa iyo systemkii isku xidhan yihiin programyada soconaya ee hadday tahay badbaadinta iyo ilaalinta deegaanka hadday tahay shuruucda loo sameynayo in lagu ilaaliyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada hadday tahay in loo sameeyo maxay haytay regreening programs wax la yiraahdo dib u beerista iyo dib u qurxinta waddanka la leeyahay haddii la sameynayo in la isku xiro aqoonyahankii jaamacadihii iyo aqoonyahankii iyo bulshadii in la isku xiro waxay u baahan tahay in runtii la isla fahmo kolka hore horta oo la kala mudnaanshiisiiyo programyada aynu u baahannahay oo la yiraahdo priority programs ama priorities maxay haytay needs assessment in la sameeyo marka waxaan odhan karaa runtii waxa weeyaan waa inaan isla jaan qaadsanayn amba dadkii baan isla fahansanayn hawshii oo yacni aan islahayn meel aynu ku wada dhaqaaqno hawlo aada u fara badan baa socda programyo aada u badan baa socda oo dowladdii baaxay bar development bay wadaa ballayo waaweyn baa la qodayaa baaxaa la haytay biyo qabatan baa la samaynayaa jaamacadihii waxay wadaan aqoontii iyo risearchyadii bay wadaan dowladdii hoose sida xoolihii waxaa kamayn lahayd magaalada u qurxin lahayd laamiyada u dhis lahayd magaalo qurux badan oo meelihii dadku lugayn lahaayeen iyo meelihii dadku lagu beeri lahaa bay wadaan uradii bulshada iyagu ku dhowdo waxay ka qayb qaadanayaan balse iyagu ku dhowdo ay wax u qaban lahayn marka waxaan odhan karaa waxa aan midaysnayn resourskii iyo aqoontii ayaan midaysnayn marka haddii intaasoo dhan la mideeyo oo weliba aan waxaan ku darayaa dadka maxay hitay ah wuxuu yidhi maxay hitay professorku PhD waa runtiisa PhD markaa tahay ee aad caalamka la soo qabsatay markaad hargeysa timaado beri siros u dhexkarisaho walaashaa ku tuurtay un baad iska cunaysaa haddaad ugu bata xanuusan iyo caana geel baan aanu caanaha geel inu had iyo jeer aad u jecel lahay marka eeg stylekii nolosha iyo yacni maxay tahay aqoontii iyo systemkii ayaad moodaa inuu kala yaro socdo marka waxaynu u baahannahay horta bal inaynu samayno meel la yidhaahdo research institute wax la yidhaha in la develop gareeyo la sameeyo dabeetana research institute-ka maxaa haytay laga aqoon la baaro in aqoonta inta la baaro dabeetana aqoontii dadka loo soo bandhigo oo aanu la oranin intaan aqoon soo uriyo foundation workshop baan qabanaya saa ay u sheegeen maxay tahay cumariyo oo wenday aan ahayn ay noqoto wax soconaya oo marba maxay haytay group loo qabanayo kolba group ka faa'iidaysanayaanoo researchkan amba macluumaadkan amba maxay haytay cilmi baaristan la sameeyey intee in la eg bay dadkeennii la fahansiiyey aynu inaynu dhahno waaw asbuulkiisu fiican saaxiib adkeeshiisa maa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa